haddii ogaan lahaa Sheikh Salaad qofku yahay Sheikh Salaad oo noolaan lahayn ma noqon lahayn xildhibaanimada iyo kuraasta ay maanta ku fadhiyaan Sheikh Salaad inay Facebook uga tacsiyeeyaan kadibna iska daneystaan iyadoo lagu duugay madaxtooyadii wax lagu karkarinayay agteeda Colonel Maxamed Daahir oo Maxamed Daahir Cabdulle oo aan laga weynin bo meel heel ama garab istaag ama wax looga baahan yahay nin caan ku ah inuu dadkiisa garab istaaga xilli walba iyo xaalad walba siyaasiga Xuseen Maxamed Faarax Ciidiid oo ka mid ah dadkii soo damqaday dadkii yimid dadkii maaragtay siyaasiyiinta ahaa halkaas soo istaagay asiga ayaa ugu darajo sare xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye senator Hore Abshir Bukhaari senator Siciid Siyaad Shirwac xildhibaan Saadiq Cumar Xasan wixii waddanka joogay badankood baxa maray joogaane oo maanta ka qayb geli waaye aaskii ama duugtii Sheikh Salaad Ciise habeen walba tacsidu way noo taalaa odayaasha qiimaha lahow odayaasha la raadinayo nimanka u qoranow is-ilaalisha ee guriyina jooga shabaabow reer Bacadweyne iyo reer Cadaada isku qaladeen reer Bacadweyne haddaa dhowr oday ka disheenay kadib isdhiibeen reer Cadaada isma dhiibi doonaan xanuun بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده لأجل مسمى سودة وهذا صاحب بيال تعسيد بريها وإزدبجوك أنا جاي بهذا أنك سجيدو سجارة يحنوك نهيا ما أنت يحن تعسيني ني شيخ صلاة عيسى الله أن حريسته وحاس عادك هر مقدش لوجودي لنا بدون كلا عبد فنينتو waxaa kale oo la leeyahay hadda war aan la xaqiijin in nabadoon kale la dilay kii saddexaad ah seeftu waa nagu socotaa way bilaabatay waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego nidaamka qaabkan loo dilayo madaxda waxa ay salka ku hayso oo hadaay muuqaalka idinkaga hor dhacay qaarkiina aad dahdeen warkaada wax la xaqiijin kara maahan oo xaqiiqda hadda aad haysaan waxaan kaloo ka hadli doonaa nimankii siyaasiyiinta ahaa odayaasha la dilay iyo kuma talay siyaasadda haddii ahaan lahayn xildhibaano iyo wasiiro oo wax walba ahaan lahaayeen maantay booskooda aad buu u banaanaa maamuuskii duugta iyagoo ku ekay tacsi ku eg keliya Facebook laakiin waa laga waayay goobtii oo goob ammaan ahayd eeriyada madaxtooyada qabuuraha Sheikh Suufi oo lagu aasay Sheikh Salaad Ciise qof madax ah oo dadkii ahaa ay matalayeen odayaashan waa laga waayay waxaa soo dhan baan dul istaagi doonaa muuqaalka meel fog gaarsiiya siina sheer garay mahadsanidiin Allah u naxariistay caawa waxaa la toogtay ama gurigiisa lagu dilay agtiisa nabadoonkii qiimaha badnaa nabadoon cabdi faniinta sheekh cabdi faniinta Allah u naxariisto oo ahaa ku raas ahaa ama isku deegaan ay ahaayeen nabadoonkii xaal la dilay nabadoon sheekh Salaad Ciise Al-Shabaab ayaa habeenno ka hor maamulo ka hor u yeertay odayaasha guud ee ciidan waxa ay weydiyeen 9 nin oo sida xogta aan ku helay way 9 nin oo maaragtay lagu dilay dagaalkii baxdo ee 180 qori oo nimankaasi laga furtay in meel lagu sheego diidoodi 9 nin diidoodi ee 180 qori in meel loogu sheego ayay sheegeen ayay maaragtay dalbadeen marka la isku laabtana waxaa la yiri dowlad baa idin laysay annagu idinma laynin dowlad baa kusoo duusheen iyada iska kiin celisay reerna idinma layn marka Al-Shabaab iyadoo taas ka falcelinayaan ay waxay sameynayaan wax u eg xanuujin ama reerkan aada loo xanuujinayo nimankii looga laayay baxdo iyagoo u aarayo odayaashan ay xanuujinayaan si kadib ay isku dhiibaan ama u niyad jaban reerkan u dhahan kadibna sidii Bacadweyne ka dhacday waan isdhiibnay laakiin Shabaab midaan leeyahay hadii baan u dhiga doonaa waxa kuu soo haray maantay nabadoon Sheikh Salaad Ciise Allah u naxariisto oo lagu duugay qabuuraha Sheikh Suufi oo madaxtooyada eeriyadeeda ah waxaa la waayay hal shaqsi oo ka mid ahaa shaqsiyaadkii ku abtirsaday xildhibaanaha ahaadeen saddexdii xildhibaan iyo senatorkii mid soo baxay male Facebook ay ku soo wada qoreen tacsidoodii Facebook way dhaafsii waayeen waxayna yihiinayna tuseen nimankii damu jidiidka u badnaa
qof maanta soo dhaqaaqa ma laha laakiin haday ogaan lahayn sheekh salaad qofku yahay sheekh salaad oo noolaan lahayn ma noqon lahayn xildhibaanimada iyo kuraasta ay maanta ku fadhiyaan sheekh salaad wuxuu ka mid ahaa laf dhabartii muujisay in reerkan maaragtay ee kuraastooda ama matalaadooda bannaanka la dhigi karo laf dhabartii muujisay ayay ka mid yihiin ayuu ka mid yahay sheekh salaad maanta kama mudneen sheekh salaad inay facebook uga tacsiyeeyaan kadibna iska daneystaan iyadoo lagu duugayo madaxtooyadii wax lagu karkarinaya agteeda sheekh salaad oo lagu xabaalaya meeshaas kolley anigu markaa qiimeeyay ugu yaraan marka laga reebo ninka senatorka inta kale aqoon gaara aqoon hoose uma lahan ilaa inay is arkeen maahane sheekh salaad iyo waxa uu soo qabtay iyo qofka uu ahaa hadday aqoon lahaayeen sida tan maanta ay sameeyeen maamuus xumada ahayd maysa sameyn lahayn masiibo aad baan uga argagaxay waxaa la ileeyahay qof macnaa leba waxaa ka yimid marka laga reebo dadka qiimaha badnaa iyo tirada badnaa qof ama siyaasi ama talis ciidana kornel maxamed daahir oo halkan uga mahadcelinayo kornel maxamed daahir oo maxamed daahir cabdulle oo aan laga weyninbo meel hiil ama garab istaag ama wax looga baahan yahay nin caan ku ah inuu dadkiisa garab istaaga xilli walba iyo xaalad walba kornel maxamed daahir aad baan halkan uga ammaanaynaa xilka uu haya xilal ka wanaagsanna ka waaweynna waa u rajaynayaa siyaasiga xuseen maxamed faarax ciidiid oo ka mid a dadkii soo damqaday dadkii yimid dadkii maaragtay siyaasiyiinta ahaa halkaas soo istaagay isaga ayaa ugu darajo sareeyay siyaasiga maxamed faarax ciidiid ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo waxaan aada uga xumahay xildhibaan cabdiraxmaan odowaa xildhibaan saabir nuur shuuriye senator hore abshir bukhaari senator siciid siyaad shirwac xildhibaan saadiq cumar xasan wixii waddanka joogay badankood baxamaray joogaane oo maantay ka qayb geli waaye aaskii ama duugtii sheekh salaad ciise kolley aqoon darro aqoon aysan u lahayn sheekh salaad iyo waxa uu dadkan taray sheekh salaad oo sabab anigu waxaaba isleeyaho aaminsanah waxa uu ka mid ahaa dadkii sababta u ahaa inay xilalka maanta ay ku fadhiyaan helaan way dayaceen taas waa masiibo kale maal-shabaab ay ka baqayeen oo qabuuraha sheekh suuf uga baqayeen ma ha aadinaa la dhahay dacsida i don't know waxaan ku sheego maaqaan waa dhaliishooday leeyihiin nimankaas odayaasha ah fariintaana inay gaartaan rajaynayaa arkaana beritana siday uga tegayaa nabadoonka kale caawa noo yaallo habeen walba meydkeena ayaan duuganaynaa habeen walba tacsidu way noo taallaa odayaasha qiimaha lahow odayaasha la raadinayo nimanka u qoranow is-ilaalsha ee guryihiina jooga dhaqdhaqaaqiina ha yaraado ka aruura meeshaan nimankan tuugaysiga ahee fulayada ah yaysan dayacaad idinku helin ha isdayacinina ammaankiina sugta haddayda xamar ku nabadgelaynina gobolka aada oo jiidda hore imaada intaasaan odayaasha leeyahay hala is aruursho waa la isku soo socdaa rag badana loo soo socdaa qadar allaahu maa shaa facal wax walbo dhici lahaabo way naga waaweyn yihiinoo waa la qoray laakiin hala taxadaro hala la tigtoonaado waxaa kuu soo haray al-shabaab al-shabaabow reer bacadweyne iyo heer cadaada isku qaladeen reer bacadweyne haddaa dhowr oday ka disheenay kadib isdhiibeen reer cadaada isma dhiibi doonaan xanuunka waa dareemi doontaan intaas ku bishaaraysta reer cadaada way soo taagan yihiin way iska kiincelinayaan siyaad barro maaragtay lahaa 50,000 askari ka badan oo militari ah ayay barida dhulka ugu dhufteen idinkana insha allaahu tacaala barida dhulka idinkugu dhufan doonaan ma ku najixi doontaan meel ma idin gaarsiin doonto inaad dadkan laysaan ama oday disheehna waxaa waaye wiilashoodiiyaa dagaalka soo gelayo marnaba ha ka yaabinina inaan 180 qori iyo 90 wiil oo lasoo qaldo nasoo hujuunto dad naga laysay diyadooda inaan bixinno hasuginina gunnimadaasna lakuma yaqaano caan kuma nihin waad hurdaysaana hurdada ka toosa idin leeyahay waxaadna arki doontaan xanuunkeeda waad dhadhamin doontaan reerkan isma taqaanaan waa isbaran doontaan reer xaaji ma taqaanaane idinkaa baran doona intaasaan idin leeyahay ama oday aad dishaan nabadoon aad dishaan ama dadkeena qiimaha lahaa aad dishaan oo na xanuujiso nagama hor istaagayso inaan dhulkeenna aad naga haysataan idinka xorayno inaan isdifaacno nagama hor istaagi doonto
inaan maaragtay dadkeena u istaagno nagama hor istaagi doonto insha allahu tacaala ballanteennan waa xardheere iyo meelaha aad ka imaan doontaan iyo xuduudaheena inaan soo xiranno waa mahadsantihiin inta muuqaalkan daawatay saxeel dhibaanada iyo gaarsiiya nimanka fariintan ku socoto way gaari doontaa iyo gaarsiiya aad baan idinkugu mahadcelinayaa daawashadiina guuliyo gobonimo assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu